nimanka beenaalayaasha toofaar qalayaasha qowreysatayaasha tuugta nimanka argagixisada ah ee beenta iyo waxaan waxba ka jirin shubaya ee qolo qolo iyo qurun iyo wax laga gudbay ka shaqaynaya ee musqulaha dhaqa ee islaamaha gaalada cajuusadaha gaalada ee caddaanka u mayra waxaan leeyahay war waqtigiinnu u dhammaaday cidina idin ma aqbalayso ninna idinma yeelayo midbaad ii sheego kolkoo horeysa adiga maxamed balow war maxaa dad yeeli kartaa dhuusada maxaajisatid waa brofesor xidig baa ku sheegay maxamed balow aduu dhuusada maxaajisatid waa lagu sheegay dee nin dhuusada aan xajisanayna deegaanka soomaalida etoobiya waxba ma yeeli karo somawaan isku duubannahay shacab dowlad odayaal dhallinyaro kulligaana waan isku duubannahay dhuusada maxaajisatid ayaad wax yeeli kartaa cidina waxba kaa maqli mayso ninka labaad ninka kristaanka waxaan leeyahay ee la yidhaahdo bashiir garaad ee siriska kristaanka xidhan ee kaniisadaha ka dawarsada ee beenaalaha ee degmada laga hiday ka soo jeeda ee hooyadii oo yaxaas ku cunay diidan inay xooluhu ka gudbaan geela iyo looda dhinaca labada dhinacba soo daaqaya diidan war waxaan ku leeyahay beenaalayahu haddaad inu sheegaysa qabiilada maxaad u cacaaysa war sheekhaashiya gaasan maxaad u caay way kaa sharaf badan yihiin waa soomaaliye war hawiye maxaad u caay waa soomaali way kaa sharaf badan yihiin intube war gaatan maxaad u caay war nin qabiila caayaya oo beenaala ah oo magafa ah oo waxaa ku shaqaysaa war qurun beenaala oo kristaana tahay kaniisadaha aad kolba hortaagan tahay ka dawarso nina kuma maqlaye qadar jigre waxaan ku leeyahay waxaa tahay nin beenaala ah nin foodleyda eryada giraan laa tahay waraa qadar giraan leh waxaan ku leeyahay niyow gabadhii yarka ahayd ee shan jirka ahayd aad kufsatay maxkamadda adduunkaa ku raadinaysa ICC baa ku raadinaysaa maxkamadda hee ku taalla holan dalka magaran iska dhinin fiyaanka holan maxkamadda ku taal baa ku raadinaysaa maadaama argagixisa caalamiga tahay dembiguna waa kufsi kufsiguna waa dembiyada ugu waaweyn adduunka war waxaan ku leeyahay heeg baa ku raadinaysaa waxaan kuu sheegayaa ninka kale ee isaguna kristaanka ee qabru bix ka tegay ee ibraahim cabdibidaar ibraahim cabdibidaar oo coday loo yaqaanay coday beenaale beenaalihu caansanaa ee bidaarta xun le war waxaan ku leeyahay degmada mulo eed ka soo jeedo ayaad ka soo jeedaa sooma waxaad ka soo horjeedaa sooma horumarka waxaad ka soo horjeedaa sooma wanaaga adna wax adna kristaan baa tahay ciyaaro suuq tuug baa ninna ku aqbali maayo in cabdibidaaru aabbaha waa ka alaarsa ku bakteeya hooyada waa noocaasoo kale ninna waxba kaa maqli maayo beenaale wara waxaan ku leeyahay ninka kale ee lagu leeyahay cumar dool ninka la yidhaah war xaaskaagii waa lagaa fasaqay baahi baa lagaa fasaqay marka maa taa wax ka qabatay intaa dad wax ka sheegsheegaysid waraa waxaan ku leeyahay ninka kale ee lagu leeyahay maxamuud dayib ninka argagixisada ee ninka weyn ee maxamuud dayib la yidhaah ee iswiidhan jooga ee tuuga ah war waxaan ku leeyahay nin xun oo argagixisaa baa tahay oo takfiira war lacagaha aad masaajidka ka cuntay soo celi nin masaajid lacagta qabru bix masaajidka lagu dhisay ee laga ururiyay iswiidhan jaaliyadda urursay la kaalay niyow ninka nin masaajid lacagtii cunaya oo ku shaqaysanaya ninna waxba ka maqli maayo waxaan kaloon kuu sheegayaa waraa maxamuud xaaji ibraahim jigjihaad ka tagtay kililkaadu shaqayn jirtay magafaad ahayd caruurihii badda ku dhintay baa lagu raadinayaa iswiidhanna waan kaa soo qaban doonaa argagixisada caalamiga aadna ku jirtaa cabdiqaadir faarax qayl yaa tuug baa tahay kililka waa soo shaqaysay mas-uul baad ahayd wasiir argagixisa nimaa dadka dooratay war kolka horeba itixaadkii qabr bix baad ahayd ina faarax qaylow itixaad baad ahayd itixaad iyo al-shabaabna adduunkaa raadinaya adna halkaasaa lagu iman doona ina faarax qaylow argagixisaa tahay dowladda iyo shacabkuna way ku ogaadeen annagu waan ku ognahay dowladdannada waanu difaaci waanu u dhiman inaanu dhimanna diyaar baan unahay waanu u shahiidi dadku way ku naceen dowladdiiyo dadku waa isku duwan yihiin waraa beenaale ina faarax qayl cabdiqaadir faarax qayl dadku way ku wada yaqaanaan sidaa darteed waxaan ku leeyahay beenaale yahow niyow beentan aad shubaysaa kaas conmaysa argagixisa yahay beenta wad intii lagu imanayo waraa waxaan ku yidhi ninka kale ee lagu leeyahay xirsi neero aabbahaa koonfur afrika iyo tanzaniya laga keenay aabbahaa waa addoon xirsi neero marka talyaaniga baa keeno neero waa balaag maadaama ood nin addoona tahay oo koonfur afrika ka soo jeeda tanzaniya xamarna aabbaha la keeno talyaanigii ay keeneen ingiriiskii deegaanka umaadan dhalanin annaga ma tihid war xuquuqdaadu tanzaniya jirta ee u raadso wadanka tanzaniya ka raadso iyo wadanka south africa tanzaniya magaalada la yidhaahdo daarusalaam iyo carushe iyo aabbaha addoon buu ahaa oo tanzaniya ingiriiska keenay iyo talyaanigiiba soomaaliya keenay sidaa darteed anu waa dadkan la dhala dadkan umaadan dhalanin beenaale annaga ma tihid ninna u iman mayse kuma aqbalayno war aabbaha xaggaa ka raadso war tanzaniya iyo waxaa tagtaa iyo meesha iyo south africa aabbaha laga keenay sida la yidhi bal raadi halkaasa ka soo jeedaay halkan umaadan dhalanine jareer yahow dadkii waxaa tahay soomaali hutuur bantuur la odhan jira la keenay waraa dhammaantii waxaan idin leeyahay idinkoo dad noocaasa qabiil
قحوت كارك قحوت كا قبر بحجاتر لا لا ورجل كلو قادن جري أنا قون لاين أو حبا هين أياد هيدن شركة شري ودارك سنتات كو أيدن نعن قبير كات سير سن شكون أو قف بسوي بدليار بيل هين هواين بيل هين تقول تا وحبرت ودا قون يهين بيل هين وردت كنما يا وايدن نعن ما قفن نما يدك ما سعنا يسو قي تطلع قي بعدك دولة تيجان كسومالو واسكمت هل قبيل بنا اسكمت بنا هران سعنا شام عذانا نقولنا هاي iskuulan leenahay dhaqtaran leenahay caafimaad baan leenahay waxyaalo far badan baan hormad badan baan bihi baan oo qulqulaya wadada wada aragtay inta jijiga ka tagto tan iyo tagta ee goday hormad buundada wa taqanan inta ku baxday biya wa taqanan inta laga soo gariyay biya qabr bay inta inta qaxa laga keenay ma dhuru wala harti laga yeyay wada aragtay ee qabr bay xasa u socdaan wada aragtay biya ee laga galiyay ee kuna gado ee tan iyo marsin tan iyo gaashama meeli aan biyo jirjin laga yeyay هذا أنت لقى أنت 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 برقود لقى بيا برقود لقى كاني هذا قونا كذا لقى لي مرسين لقى لي لقى لي قاشمة بري وهذا ركتن وردتك هرمك يا ويوجين تعال أنت ويوجين ورأسكم متبانو نهديان كسومار هرمك بقى كتيرة تانية إشعة تانية مقالة إشعة اللي هي حاجة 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 تبغى تحكتا تانية ما يعرف كين يحكتا تانية فير فير أو سومار يبلد وينكم حكتا تانية جودي تانية قرحي تانية نقب تانية شرر تاني يوم فافن إسكوميت بانهاي هل قفانهاي وريان مقفيال وان محكمة أدوك إدري هذه الناس أرجع عيساتين أدوك نقاليس أسكوحرن مرايكا كما بحث عيسان أسنان هو أرجع عيسين مرايكا يجرب مدنا مجوهيو أدوك نقاليس ينبتس أسكوحرن يا إتوبيو iyo mareekanka iyo yurub adduunka oo dhan waa hal milowayaan imika argagixisana nin yeeri maayo argagixisatiin dhamaantiin waan in soo qaban doona qabiilka aad seeganaysana magacbi isbaatiina dad sharaf la ka dhashay idin ma rabaan dawladooda taageersan iyo shacabkooda taageersan waa isku mid qabiil ma tiidin argagixisatiin qabiil ma tiidin cid waa qaad seeganaysan anaga ah masuuliyiin baan leenahay qabiilkana magacbi isbaatiin anaga iyo qabiilada kale caaysan baa walaanahanno ogaadeen kan caaysan iyo anagu isku mid baanahay wax alla wax ma isku mid baan nahay walaalanahay isku hal baan nahay waa walaalahanu beenaalayaal baatiin magafayaal ah qabiilka qabiil lama tiidin nin lama tiidin waanan idin raadinayna insha allahuna sharcigan in horgeyn doona waxaan nahay dad wadankooda jecel anagu DDS dawladda deegaanka Soomaalida ayaan anagu nahay waxaan seegaysana ma garanayno mareykanka iyo yurub fuqara faysta nin qarafadina nin waxba ka seen maayo waruuxay dadku difaaci dhusadii baad ka socota nin mushaar ma siin kartaan nin waxba ma qaban kartaan maxamed bade jika kumare kumara khadar jigre magaf kumara hakii kale bashiir garaadka tuug ee qabiilada caay waxba kumare maxaatiin aruriin meel la meel galan ma jiraan balaag baatiin ma wax la waxtiin ma jiraan marka sida darteed waxaan leeyahay niman yahow magafayaalo diinta islaamku ila diinta islaamku waxa sheegaysa toofaarku meesha uu ka taabto toddoba jeer baa la meedhaya sabca qasalaatin toddoba jeer ixtiyaama mamzuujun bitraab mid kamida ayaa arra lagu daraya marka nin waxa ka shaqeeya waa waxa la qasay muxuu yahayba wardo faarka qala ayda qala bisadaha qala xayawaanada qala wax shaqo oo kala haysan ma jiro xafiisya kama shaqaysan hay'ada uma shaqaysan waxa tihiin niman doofaarka qala cidna ma matali kartaan nin doofaarka qala niman maxamed bad adiga dhusad inay ka socotoodan saarada xajisan garay waan ku ognahay professor xidig baan ku sheegay waxaan ku leeyahay wariya khadar jigri foodlay eryada ilmaha yar ee ICC ICC baa ku raadinaysa ilmi yar ee ku kufsatay shan jirkaay ilaan ciladaad leedahay waan ku ognahay bashiir garaad beena qabiila ayda way dhamaatay waan ku soo qaban doonaa sheekhaashi geesan waa dadka nagi isku mid baanahay jid waa qaaseegaysan ma tiidin anaga ah waa kuwa shalay 10,000 oo qof isku yimid ee idin nacay iyagoo aqoon yahaniin iyo laba oo rag ah oo dhalinyaro ah oo dumar iyo rag balay anagu waxaan idin leenahay wixii naas akhasul akhas baatina ninna ma tashan warlafaaga isku daway waraayna baday warlafaaga isku daway niyo dhusad maxajisana sidee waxaan ku leeyahay waraayna tool war haaskaagii baa la fasaqay jigjigay maxaad wax ugu soo dir weeyo kooda dollar la ka yeelay waraa waxaan ku leeyahay ninka lagu leeyahay bashiir garad ee kristaanka adiga in abdul bidar ayna abdul bidar ninka la ilaahay oday ibraahim oday ibraahim oday ee bida waxaan idin leeyahay tuug baatiin qabiil ma matashan in ma matashan annaga ma tala dadkanagu caafimaad bay haystaan waxbarasho bay haystaan hormar bay haystaan nabad gelyo haystaan
دولة النوان كرب تاجنا تذكرنا كان كرب تاجنا وانا نقول لمن أسلم عليكم ورحمة الله وبركاته.